داوله إله درجي داوله قلبي قد وهو داوله دنتو غشي داوله dadkeenu israacay daawada qalbigu dawoobay daawada ilaahay darajeeyay daawada dantooda heshiiyey daawada jeelkuisu damqaday bal daawada jeelkuisu damqaday bal daawada national government noqoto iyo haday county government noqoto waa inaan ku xisaabtano midaas midii kalena waa inaan ku xisaabtano dad mucaarada iska jira garnaysin sa mucaarada ku mashquulina marka insha Allah waxaan rabaa biyaha inaan ka shaqeeyo biyaha waa arinta muhiimka deegaan haduu biyo la'aan lama degnaan karo sama deegaanka waxaan rabaa biyaha u horeysa countiga inuu ka shaqeeyo national government aan kala kaashano waxay naga qaban karto hay'ado deeq bixinna way jiraan insha Allah hay'adaha aan ka garab joogsano deegaan baahidiisa in waraaq aan ku qorno meel kasta aan dhigna aan rabnaa marka insha Allah waraaq hadaad qorto baahida meel kasta aad gaarsiiso dad baa soo bixinaya wax qabanaya sama hadii wax bishay waysana yaa wax ku qabanaya malaha sama marka insha Allah intaas aan iga codsanay walaalayaal wax qabadaan igu garab joogsanaya guuray igu garab joogsada waana mahadsantihiin sidaad ugu soo baxdeen aad baad ugu mahadsantihiin insha Allah biidnillaahi kariim waana isla joog soo sharaxay anigoo fursadan ka faa'iideysanayo oo rabo bulshada inaan u shaqeeyo dhibaatada bulshada haysatana waad garanaysiin kursigana waa kursigii dadka diinta iyo deegaanka loogu shaqeynayo waxaan doonayaa kursigan inaan ku ilaashano deegaankeena diinteena iyo dadkeena aan ku urgsano intaa kadib waxaan idinka codsanayaa taariikh 9 bishii 8 inaad gurihiina idigu caawisiin gurihiina idinka baryayaa soo baxa idinkoo badan salaadnimada tuuraha waxaa la rabaa inaad iigu ridiin aanan iigu shaqeeyo gurihiina marka waxaan u maleeyaa dad baa warxuma weeday nin deegaankan ka soo jeedo waa bari ayaan ahay deegaankana dhibaatadiisa waan la socdaa biyo la'aanta tacliinta iyo caafimaadka wixii ka jiro waa inaan shaqo weyn aan ka qabanaa sooma marka waxaan rabaa inaad codkiina ayaan iga baryahay codkiina inaad i siisiin aan idinku shaqeeyo maanta qoladii IEBC oo guddiga doorashada way u soo ansixiyeen waraaqdii waan ka soo dhammaystay waana official campaign-ka ee noo bilaabanaya insha Allah official campaign-ka ee noo bilaabanaya
hadda wixii ka dambena waan isla shaqaynaynaa deegaankan waxaan rabnaa horumar inaan la gaarno sama horumar soo ma rabtiin aniga horumar ayaan la rabaa deegaankan waa beri dhibaatada biyaha naga haysato tacliinta naga haysato iyo isbitaallada ayaan rabaa inaan ka garabsano ku xisaabtanno dadka xukunka haya sama marka intaas ayaan doonayaa insha allahu marka waxaan rabaa kuurihi inaan rabaa inaan meel igu gaarsiisiin anigana aan igu shaqeeyo si fiican aan igu shaqeeyo insha allahu biidnillaahi kariim hadduu ilaahay na gaarsiiyo sasaama marka intaasaan igu imaaday campaign official aan noo bilaabmay dadba waxaan u malaya warxuma meelo kastaba gaarsiiyey waraaq mu wataan illee sooma marka waxaa waa been aniga guddiga doorashada way i soo ansixiyeen kursigan waa u qalmaa inaan musharax waa beri ka taagan aan ahayna way ogyihiin marka waxaanana waa official intaasaad ogaanaysiin waxa warxumada wadoo beenta dad deegaanka u dhashay ayaa soo baxay dadka deegaanka u dhashay marka insha allahu waxaan rabaa inay i garab joogsatiin ilaahay qaar haydiinsiiyo anigana aan kursigan insha allahu aan ku guulaysto aan idiin shaqeeyo sasaamadatiin caafimaadka umala doonayo insha allahu inaad soo galo waa inaan miiska aan u joogsano shaqada sasaama ya marka intaasaan rabaa inay igu garab joogsatiin kuurihiina idinka baryaaya taarikh 9 bisha 8 2022 kuurihiina idinka baryaaya kuura igu caawiya waa raawadberiye aan isla shaqeyna kursiga haddaan ku soo guulaysano waaba isla joognaa oo shaqadayda waad arki doontiin insha allah 15 years of experience in public service aan wataa waana garanayaa sidii loo shaqeeyo in hadda xafiis cusub aan raadinayo ma ahi marka insha allah waxaan rabaa inay kuura igu garabjoogsatiin inaan wax fiican aniga aan qabto sasaama marka insha allah intaasaan idinka baryayaa baarlamaanka councilka iyo county governmentka aan kula xisaabtamo waxay guulamguuri beri dhammaan ay biyola-aan u tahay soosaamaratiin waxaa biyola-aan u tahay in baarlamaanka motion laga geeyo soo maratiin aniga motion aan geenayaa wixii dhibaatadan meeshan ka taagan waa inaan ka barbareeno assembligana aan kala xisaabtamo sasaama insha allah waxaan idinka ballanqaad hadduu ilaahay i gaarsiiyo kursigan kursi bulshada loogu shaqeeyo inuu noqdo insha allah intaasaan igu imaaday waa official campaignkan waraaqda AITC iyo guddiga doorashada waan ka soo dhammaanay marka hadda waxaan noo bilaabnay official campaignka ay dadka kuuraha laga codsanayay kuurihiina mid deegaanka diinta iyo dadka loogu shaqeeya ha noqdo mid qabyaalada iyo noqon insha allah qabyaalad waxba ma tarayso dadka waxaa rabaa wax u shaqaynayo oo firfircoon xafiisyada u galaayo biyo u soo raadinayo caafimaad u soo raadinayo tacliin u soo raadinayo sasaamaha marka kursina barookanimo kuma shaqaynayo sama lagama barookanimo ku jirta inay ugu garabjoogsatiin intaas ayaan iga codsanay walaalayaal marka insha allahu meel kastaba ay joogtiin haddaad kursigan igu soo garabjoogsatiin anigana shaqaa igu garabjoogsanaya dhibaatada meesha waa agarinaysiin dhulkeenna waa jeclaan biyo maasano tacliin maasano waxbarashadeennana waa aragteen isbitaalladeennana waa aragteen sama deegaanka waajibada wuxuu rabaa horumar la xisaabtan oo dowladda lala xisaabtamayo in la arko sawtana u imaani kuuraha sinayna uu iska baxaya sama marka taa ma doonayno insha allah waxaan rabaa inaad meeshan kuurihiina aad ku xisaabtantiin yaan kuura siinaynaa oo noo shaqaynaya inaad argeen marka insha allah intaas ayaan rabaa inaan igu imaaday waad mahadsantiin saa noogu soo baxdeen oo maaragtay gacan ii siiseen aad baad u mahadsantiin insha allah marka waxaan rabaa walaalayaal been iyo waxaan
sirriga propaganda baa laga sheegaa propaganda laga sheegaa ninkaa waraaq ma wato la taagno kana dacsiiyeysa waxa waa been waxba kama jiro waxayna waa official maanta guddiga doorashada waan ka soo dhammaanay waxaan rabnaa tuuraha waagberi dadkeenna inaan ka raadsanno oo si xaqa oo cadaalada iyo waxqabad ay noogu codayaan insha allah biidnillahi alkariim wadooyinkan maalintii la cabirayo oo jeega hadda lagu soo bulamjuri waxaan proposgaray in laami la saaro laami 500 mitarka laami waa jashan iyo 10 milyan county government mission 10 milyan ay awoodi wayso laami bulamjuri lagu saarayo maya sooma maxaa siigadan iyo sambaarkan iyo anaga lagu dilay sooma buula madiina waxaa loo saaray laami sooma buula magaarisan loo laami way qabtaa sooma anaga dad reegaari soomanan kuurayna dad ma siina waxa laami lagu saarayo maxaa waaye marka insha allah meeshaasaa la raba inaan ka fikirno biyaha wadooyinka isbitaallada ayaa rabna inaan ka fikirno aana doonaynin adwaanad iyo waxyaala fidma inay nala soo dhexgelin midnimo aan wax ka qabsanno sasaamo insha allah intaasaa inaga codsanaya duurihiina igu garab joogsada anigana waxqabad ayaa igu garab joogsanaya insha allah sasaamo tan nationalkana waan garanaynaa tan county governmentka la siiyo oo deegaankan muqaabiri roog loogu talagalana waan garanaynaa marka insha allah waxaan rabnaa inaan la xisaabtano maaliyadda iyo dadka madaxda sida ay waxqabad noogu qabtaan sooma marka intaas ayaa ligu codsanaya walaalayaal waxayna waa official campaign uu bilowday marka anaga sharcigaan raacaynaa waxa maaragtay nidaam ahayna ma samaynayno haween hore ayaa waxaa qiso ka dhacday bulamjuri aniga baanasleen baa meesha xasan amoy igu xirnaa amoy meeshiisa la imaaday dadku waxaan u maleeya walaal baa leeyahay in wax lasu qoomo lama rabo amoy meeshiisa baanaskii ku surnaa waa la doostay gurigaa la dhigtay 2 bilood kadib intee la geedo 2 bilood kadib way dhammaani soomaa marka anaga fidno ma doonayno walaalnimo waxqabad ayaan rabnaa inaan muujino dadkuna aan isu keenno bulshada walaaltinimada dadka laisku wado oo hal la noqdo oo insha allah kursigana walaaltinimada iyo midnimada looga shaqeeyo qoyska sooma intaas ayaa loo doonaya sooma anaga reer wagberi anal dhahaa reer buulamjuri reer kunnaso reer nasiib reer suuqa xoola reer tabakal reer baashaal reer buulamasalaani anagoo dadka dhan hal baynu yihiin sooma marka walaalayaal insha allah biidnillahi alkariim waxaan rabaa kursiga lagu garab joogsada anigana midnimo iyo tolnimo waan isla joognaa campaign badan ayaan samayn doonaa wixii manifesto ee waxqabadkayna ee 5 years planka aan ugu talagalnay in 5 sano buulawagberi laga qabto waan soo qoraynaa kadibna waxaan rabnaa campaignka inaan hor u wadno dadka bulshada intii joogto intii reewagberi aan la xisaabtanno kadibna anagana hadhowta waxqabad aan u samayno sooma dad baa kuurihiisa raba sooma dadkaa kuurihiisa raba meeshuu jiraysa oo waxqabadka raasana sooma marka anaga bukuuraheenna waa waagberi dadkeenna waa waagberi dadkeenna wax u shaqayna iyo dal haddii ninkii u dhashay u maqneen yaa u maqan sooma waa dadka iyo dad diinta iyo deegaanka in loo shaqeeyo intaas ugu garab joogto insha allah biidnillahi alkariim anigana aan idinku baryayaa inaad tuuraha igu shimbirka la yidhaahdo galerka ama gobolka waxa loo aqaano waa shimbirta shimbiraha ugu maskax badan sooma waa shimbirta buweeso qofka korkeeda inay calaamadaas shimbirta ay fiirsanaysay shirkaygana uu ku dhegan yahay kadibna markaas waad ku garanaysaa waxaad dhehaysaa ninkan baa u codeeye waxqabadaana uu codeeyey sooma markaa 5 sano kadib haddii waxba aan qaban waayo maba soo joogsanaya downa waxba u qabana farqina qofkaasoona oo rajaajaro iska ajira xil canaan ahaanaya waayo haddii lacagna la siin waayo waagberi waxa uu qofka nala dhihi waayo maxaan dadka been maa u sheegayna markaa dadka been looma sheego wixii la qaban karo waa la qabana waa la garab joogsanaya wixii la qaban karina maba la qaban karo sooma insha allahu kursigan aan ka faa'iidaysana fursadiisa waxqabad ha noo sameeyo intaas ayaa muhiima waxaan kale muhiima fidmaana ma ficina anag waligayna dad waxba kama sheegayna annagana wixii wax naga sheego hadda waa wax asagba ogyahay naga leeyahay sooma
ولقي إلا قرر يسمع marka intaas ayaan ku dadaalay insha Allah marka nabadgelyo waxaan isku leeyahay iyo doorasho nabadgelyo oo dhibtay sama insha Allah waa ka warhaya electoral hore wixii dhacay aamoon maamilaad waqtiga lagu raaday oo Missouri primary in askar loo keenay electoral fiisiyo waa laga warhaya sama dad fiisiyo waxa sameeyay joogan sama insha Allah dadkaas oo kale dawladdu tuurin hasiinina ya dadka wax qabanayaan tuurin nasiya sama marka intaas ayaan igu codsanay biidnillaahi kariim waan isla joognaa waxa kale oo been ii sheegay jirin tuuraha taariikh 9 codka bixiya yani Cumar Ismaaciil National Reconstruction Alliance NRA ku taagan oo rangigiisa leeyahay blue aan calaamada shimbirta u saaran tuuraha loo caday sidii roob sida aan bare meeshan soo inuu roob iga daaro wiilkiina hay sama wiilkiina hay sidii roob inuu igu daaro wala Missouri market waxaa in la dhaho wax kale lama sheegay maxamed Cumar Muumin sama marka insha Allah waxaa rabaa in intaas samaysiin kadibna anigana waa idinla shaqeyn biidnillaahi kariim intaas ayaan ugu imaaday campaign-keena waa official waana ma aragtay waraaqda IEBC ninkii raba inaan idaacadaha ka baboonino idaacadaha kama baboonino tolkaan u kacaynaa guryaha tegayna kuuraan baryayna oogiye idaacadaha iyo social media iyo waxaan ma baboonayna dad xushmad leh society-ga magaca ku leh oo meel laga garanayn aanaan joogna sama marka anaga tii buraato uma shaqeynayna tii dad wax bartay xushmad leh diin leh ixtiraam leh oo dadka xushmaysidiisaan u shaqeynayna insha Allah sababa dadka walaalayaal intaasaan ugu imaaday waa salaamo waa isku soo noqonaynaa tuuraha Bula Missouri market intii joogta hadda waa joogtaa intii joogina ninkii soo guri buu ka soo baxaa marka guryaha haweenkii markaa tagteen waxaana Cumar baa dararaa fadhiga ka soo kacay waxaana doonaynaa tuuraha reewaadberi waxaana ku doonaynaa inaan wax qabad ugu sameyno deegaanka wax kale uma doonayna shaqsinimo uma raadsanayna maanta ka faa'iida laakiin wax qabadka deegaanka ayaan u doonaynaa insha Allah waa idin salaamay reewaadberi reer Bula Missouri waa salaamantiin reer Digre tuuladan waxaan rabaa second marketka kale inay noqoto dadka waxaan rabaa suuqaqa inay si fiican u hagaajistaan wadooyinkana ay ka yar durqaan ay noqoto tuulo fiican oo marketka hor u socda insha Allah ganacsi fiican ayaa rag ku haystaa sooma marka insha Allah way hagaagaysaa marketkana market fiican u ahaana insha Allah marka aniga magacayga waa Maxamed Cumar Ismaaciil nin waxaan yahay reewaadberi reer Bula Missouri oo kursiga wadberi u taagan soma maqlin oo magaciisa waraaqayga ma arkin marka insha Allah waxaan rabaa kursigan kursi bulshada loogu shaqeynayo caafimaadka biyaha iyo iskuulaha kursi looga shaqeynayo inuu noqdo insha Allah kursi uu noqon shakhsiye kursi uu noqon maaragtay dad shakhsi u oodan kursigan waa kursi bulshada Bula Missouri reewaadberi iska lahaan sama marka insha Allah waxaan rabaa maanta waxaan ka soo dhammaanay guddiga doorashada waxaana la siiyey 2022 marka waxaan kursigan insha Allah wuxuu noqonayaa kursi reewaadberi dhammaan loogu shaqeynayo u noqonayo taasna marka waxaan rab in walaaltinimada iyo ammaanka aan ku dadaalno doorashadana si fiican aan u ridno Maxamed Cumar Ismaaciil xisbiga waa National Reconstruction Alliance waana shimbir calaamadiisa inaad garanaysin waxaa u malay shimbirka galeer ama badow loo aqaano ama loo aqaano waxaa loo yidhaahdaa gorgor wuxuu ka soo duulay hawada sare ka soo baxay sooma shimbirkaas waa shimbir maaragtay shimbirada aad ugu kala badsan waa maskaxdiisa zaid waaye marka shimbirkaasaa fiirsanaysiin shimbirkeedana insha Allah wuu ku yaalaa taariikh 9 bishii 2022 hadduu maray insha Allah na gaarsiiyo tuuraha inaa idinka baryahay inaad iigu ridiin insha Allah anigana wax qabad idin muujiyo
aan biyaha wadooyinka caafimaadka iyo iskuullaha public ee dadka danyarta ee waxa dhan inaan dowladda la xisaabtanno aan dowladda dhankeeda aan iga shaqeeyaan rabaa intaas ayaan iigu imaaday insha allah kursigan igu garab joogsada si walaaltinimo igu garab joogsada anigana aan idin shaqeeyo dad idin shaqeeyo u baahantihiin walaalayaal deegaankan waxaa malaya deegaanada kale uu ka hooseeya gaarisa waa laisla wada degan yahay mpiyaa la soo doortaa gafanaa la soo doortaa wax la xisaabtamayo oo waagdarigood ka socda ma laha marka insha allah waxaan rabaa dhaqaalaha dowladda deegaanka waagdari inaan la xisaabtanno deegaanka waa deegaanka ugu weyn waa deegaanka maaragtay populationkiisa uu ugu badan yahay marka insha allah waxaan rabaa deegaankan in waxbarashada laga toosiyo dhismaha wadooyinka laga toosiyo maaragtay iskuullada public schoolkana loo horumariyo indarasooyinka sheeqasheenna taxfiidada in waxqabad loogu sameeyo sida deegaanada kale loogu sameynayo insha allahu waxaan rabaa intaas ayaa noogu imaaday kursigana waa official campaignka aan u soconnaa maantana guddiga doorashada waan ka soo dhammaanay insha allah waxaan rabaa waa laami Burunjuri waa just 500 meter haddii la dhahno 1 kilometer waa 30 million county government may u weyni Burunjuri uma weynayso sooma budget kulasi waa 8 billion sooma marka waxaan rabaa in laga xisaabtamo inay maaragtay noo qabtaan laami inay biyogelin noo sameeyaan isbitaallaheena ay noqdaan isbitaallo maamooyinkeena ku umuli karaan oo maaragtay isbitaal walaalayaal suurihiina ayaan idinka baryayaa suurihiina igu odeya anigana waxqabad ayaan idinku garab joogsanaya insha allahu haddii 50 sano haddii soo gelisiin aan waxba qaban waayo waxay ku tusin markaa inaan soo laabanin mar kale aan dadweynaha weji aan kusoo joogsanaya ma qabi sooma marka insha allah waxaan rabaa inaad i garab joogsatiin anigana haddaan arko iyo dhaqaale la siinaynin waa beri ku filan oo wax lagu qabanaynin kursiga aniga waxaan rabaa in la dhaho maca salaamada waan iska cajilaya xilka haddaan wax niqan waayo haddii aan la haysanin shaqo waxaan arko arrinta inay xunto beri waxaan dhihi nin kale cusuban keenta aniga xilkaan iska dhaafaya sooma markaas in hogaamiye cadaalade oo dadka diinta iyo deegaanka u shaqaynayaa loo baahan yahay sooma marka walaalayaal kursiga igu garab joogsada suuraha taariikh 9 bishii 2022 uu dhacaya marka bishii markii la gaaro taariikh 9 hore soo baxa aroortii waa kuuraha la ridaa aroortii haddaa ridin kuuraha hogaamiye fiican aad dooranaysiin waxqabad fiicanna waad fulanaysiin laakiin haddaadada kuuraha weynaan ridaya waa lagaa kala tuugini waxaad doorani qumanna ma laha soo saas maa kuuraheenna waxaa waaye inaan ku dooranno qof wax noo qabanayo aniga deegaankan biyo la-aananaana laamiyga ma haysana iskuulic fiican ma haysana caafimaad fiican oo daryeel oo isbitaalliin oo maanta maamooyinka ku umulayaan ma laha sooma marka insha allahu dowladda waa inaan la xisaabtanno intii hore waxay gacan bixis ay leewaayeen hadda laakiin hogaamiya oo waxaa imaaday dadka iyo deegaanka iyo diin waaya waxba lagu qabanaynin marka insha allahu intaas ayaan rabaa inay igu garab joogsatiin kuurahayna hadaadisiisiin anigana waxqabad ayaan ii muujinaya insha allahu intaas ayaan igu mahay walaalayaal waana isku imaan doonaa maantana waa official campaign-ka noo bilowday campaign nabadgelyo ammaan warkal jecel iyo walaaltinimo aan iskula soconno wax fidno iyo dagaal iyo dhib iyo rabshad wixii lagana aan gacanta midabka aan ku celinna annagana waxaan rabnaa inaad igu garab joogsatiin suurihiinna idinkaa iskale codka hogaamiyaha nabad iyo nolol idinkaa soo saaraysin sooma marka insha allah intaasaan igu imaada walaalayaal suurihiinna aan idinka baryaaya si walaaltinime oo wiilkiinne oo reer Burunjuri aan rabaa iyo reer Wagberi dhammaane inaad igu garab joogsatiin kalaanka dambe waxaa weeye maxamed cumar ismaaciil oon u soo xulannay waa beri MCA waa kii kama dambayska waxaa u malayaa reer waa beri dhibaato badan waa soo marteen annaga xog ogaal u halkan dhib badan baa soo marteen laakiin hadda waxaad maraysaan meeshii u dambaysay maxamed cumar ismaaciil
waan kanihayo iniga bixin lahay hadday oon tahay iyo hadday iskuul tahay iyo hadday caafimaad tahayba waa ninkii keliya oo dhibka adeen waxaan iniga codsanaynaa beenbeenta meelaha reer bulamuduli loo sheegaya intaad iska dhaaftaan ninkii runtahay dhabtahay waad haysaan oo reer bulamuduli resident oo halkan degan marka ka faa'iidaysa insha allah waa inaysalaan reer bulamuduli ninka soo dhaweeya waa MCA-ga bulamuduli la rabo inaad ooga baxdaan dhibaatadoo dhan ha iloobina ninkan waa maxamed cumar ismaaciil محمد توشا محمد تيلا محمد توشا هاي karibu mheshimiwa karibu asante mzuri wagberi ward ay ka tirsan tahay waa magaalada suuqeeda aad u horumarsan suuqan waa in biyogelin iyo wadooyin loo hagaajiyo waa in caafimaadka laga taago waa in bulshada loo shaqeeyo walaalayaal marka maamooyinka waxaan leenahay suuqan ganacsiga ku aasaan waa in ganacsigooda kor loo soo qaado maamooyinka ganacsiga yaryar haastaan waa in maalgelin lagu sameeyo sidii ganacsiga yar kor ugu soo qaadan lahayn sooma marka insha allah waxaan diyaar u yahay dadka danyarta inaan la shaqeeyo suuqeennan aan ka shaqeeyo biyogelintiisa iyo caafimaadka iyo biyogelinta iyo waxaan ka shaqaynaynaa insha allah waddada suuqanayso sooma marka insha allah maamooyinka amboogada gataan iyo maamooyinka caanaha ku gataan suuqa insha allahu ganacsigiina waxaan ka qabanaynaa shaqo weyn lacago waxaa jiraan maamooyinka loogu talagalay siday ganacsiga kor ugu soo qaadan lahayn sooma marka insha allah waan niiga faa'iidayni fursaddaas waxaan rabaa kursigan taariikh 9 bishii 8 sanadkan maxamed cumar ismaaciil waagberi inaad ugu ridiin kursiga sooma insha allah intaasaan niigu soo maray waad mahadsantihiin soo dhowayntaad i soo dhowayseen maanta waxaan ka soo dhammaanay guddiga doorashada haddana kaambeyn fiicanan insha allah waa nii garab taaganay anigana i garab joogsada kuuna isii insha allah waxaa way horta bulamuduli dhibaato fara badan iska jirtaa dhallinyarada boodhaboodhada wataan iyo maamooyinka iyo ciyaalka iskuullada waa in aad loo taageero xoolaha dawladda ka imaadaan looga faa'iideeyo marka waxaa weeye reer bulamuduli taageeradiina u baahna kursiga naga taga inaad soo celisaan ood ku soo celisaan maxamed cumar ismaaciil waxay dhaheen nimanka mucaaradka ah ninkan waraaq ma wato inuu waraaq wato waxaa caddaynay IBC aan la weydina mooye qof bini'aadan kale oo shakhsiga la weydinay ma laha nimankii dhaheen ninkan waraaq ma hayso waraaqdiisa IBC aan la weydinayaa qof kaloo la weydinaya ma leh laakiin maxay ogaadeen maanta inuu wato waa mahadsantihiin waqti salada la jooga waa mahadsantihiin
kuwa na wasiwasi. Fikiria break hapo Toto. Bwana wewe.